wa horumarinta maaliyada somalilan ayaa maanta imtixaanka qaaday xubnihii kusoo baxay liiska hordhaca ah ee u tartamayay buuxinta shanta boos ee xubnaha guddiga aqnaqa dacwadaha cashuuraha somallakusoo baxay liiska hordhaca ah ayaa imtixaanka laaga qaaday xarunta maxadka dowladaha hoose ee magaalada hargeysa waxaa ka qaybgalay islamarkaana goobjoog ka ahaa agaasimaha gud ee wasaaradda iyo sidoo kale agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaarada horumarinta maaliyada somalila agaasimaha waaxda shaqaalaha wasaaradda maaliyadd oo horkaasi ka hadlay ayaa yidhi guddidii a garnaqsiga dacwadaha ee hore oo tii waktigoodiba dhamaaday waxaa loo baahday in la qaato guddi kale si hawshii loo wado waxaa soo dalbaday todobiy sideean sarkaal oo garyaqaana ayaa soo dalbaday shorchlski waxaa ku soo baxay soddonsoddonkiibaa halkan fadhiya saaka waxaan diyaar unahay inaan ka qaadno imtixaankii ritanka aha marka agaasima guud faahfaahinta iyo duluxda waxtarka ay leedahay egarnaqsiga dacwadaha guddada loo samaynayo dhina ciise waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda somalilan maxamed xuseen cismaan muadinka sidaa uu sheegay agaasimaha waaxda cududa shaqaaluh waxaa maanta u tartamaysaan inaa noqotaan in dkamidinti nasiib ku siiyaa guddigii kagarnaqista dacwadaha cashuuraha broseska ay soo martay intii soo dalbatay waxaa sheegay agaasimaha waxaa nasiibu hela in ay kasoo gudbaan tallaabadaa hore intii namaanta halkan joogto oo lix iyo soddon ah oo lamaalaa laba hablood unbaa ku jira inta kale waa wiilal ama waa rag brocesska waxaan isku dayayna in cadaaladdas halka ugu sarreysa ay noqoto imtixaanka laydinka qaadaya wuxuu noqon doonaa laba mid ah mid qoraalah oo aad geli doontaan imika isagoo qof kastaaba hal miss keligii fadhiyo waa boqol kiiba lixdan kaas ka qoraalkaa boqolkiiba afartanna wuxuu noqon doonaa interview guddiga imtixaanka hoggaamineysa waa guddi agaasimayaal waaxeedyo wasaaradda maaliyadda oo isugu jira loo yaro aqoonyahano maamul kuwa cashuureed oo aqoon sare qudhoodu leh imtiaanka wuxuu noqon doonaa marka imtiaanka warqadda aad ku gelaysaan mid magacu qarsoon yahay coding baa lagu samayn doonaa magaca si aanay ugu sameynin marka sixidda influence oon loo garan in loo aqoonsan qofka warqaddan leh

dacwadaha ee somalilan ee wasaaradda maaliyadda somalilan ayaa ujeeddada loo aasaasay ay tahay sidii muwaadiniinta cabashada ka qaba arimaha cashuuraha ay dacwadooda ugu gudbin lahaayeen xubnaha guddigaasi si looga eego wixii cabashaa e ay qabaan islamarkaana loo mariyo sharciga iyo xaqa ay leeyihiin muwaadiniinta reer somalilan xubnaha ku soo baxaa imtixaankani ee shanta xubnada ugu sarreeya ayaana noqonayaa guddiga i waxay igu tallaahyaa in dhallinyarada halkaa ku tartamaysa aanu si cadaalada ah ugu qaadna imtixaanka ugu saxno kuna soo saara natiijada wixii qof kastaaba garashadiisa iyo aqoontiisa uu siiyey